Hika asqimo igu kailawi ogo nafta kuma nadige emisado kale archila timido ofin mayoanidi awada ujuji wadnahay ololaye السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا شقيمة هي قدرتها مدلو ملك سدوني دافعي كجوكتا ومسكين كي عبد الرزاق كي كويد الله هكونو ماتاتا هكونو ماتاتا كسو دوادا مسكين كي عبد الرزاق كي كو دمانتين أصحابتا قاليقا هداد برنامج كنو شير قريسان نابال يو أجر يو وتاجر مهلسان وراجر قيالي ما هيساني أبال بأني هلين داد برنامج كانت شير قريسان البرنامج كيني كودا قرأي عمال باتنا هذا واللي احنا هذا waxa socda ma taqaana waxa maxamed saciid bika ya caawa barnaamij waxa la soo deyn doonaa galabta iyo shalayba la duubayay oo universal oo universal TV uu siiyay barnaamijkaas oo raali galin ku siinayay dadkii reer Muqdisho familiyadii iyo dadkii ay dadkoodu ku waxyeeloobeen qaraxii isagoo sheegay toddobaadkan horaantiisii inaad ogeedeen iyo kala kulli wada waqti dhamaatiine sheegay in haddii ay reer Muqdisho ay Soomaaliland ictiraafaan qaraxuna Muqdisho deyn doono taasi oo dad badan ay waxay siyaabo badan u fasireen oo ay dhaheen BK ayaa noo damaanad qaaday inuu qaraxa naga celin doono oo isaga ayaa naga xil jiray mise ujeedo kale ayuu leeyahay taasi oo kolbadan loo qaaday dad badan ka cadhaysiisay runtii waa de wax laga cadhoodo way heed oo anaaba idin le in qof ma taqaana bilaadan oo hooyadii balimka tusaalaan siinaya haddii maanta adiga walaalka ama hooyada intay dhimato ad bal untuu nin tusaalemka aabaha intuu dhinto bal hadduu nin kuu yimaado taxsiis kuugu yimaado ninka darisku uu ku yidhaahdo ka waran la raajicuun waxa weeyaan BK first of all markii hore si fiican buu hadlay markii hore barnaamij uu taagnaa meesha uu soo galay tacsi wuxuu yiri faataxada loo maro hala aamuso bal 5 daqiiqo faataxada loo maro dadkii si fiican waa si fiican buu hadlay good laakiin daqiiqad kadib buu la soo booday hadayna ictiraafaan qarax waa deynaya iska ictiraaf okay daduu nintu ku yimaado oo xaafadiina yimaado adigoo aabaha dhinta ama walaalka intuu ninkaas soo booqdo ninka darisku qof dariska intuu tacsiin ku yimaado hadduu idin yiraahdo ka warrama in la raajicuun kaaga tacsiinaya tacsida waalidka ku dhacday laakiin waa aabaha hadduu lacagta iska bixin lahaa ma dhinteen maana waan saacadan baa laga yeeshay hadduu ku raado in la aabaha waan kaaga tacsiinaya waxa ku dhacay dhibka ku dhacay laakiin aabaha hadduu lacagta iska bixin lahaa aabaha ma dhinteen hadduu ku raado barka waran walaalayaal waxa markaa waxa soo diinaysaa isaga deyn ku lahayo deyn ku dilay ma daqiiqadaaba la maskaxda eeg waxa loo sameeyay maskaxda in la adeegsado murqaan iyo indisku soo qaad iyo indisku qasho maaha maskaxda in la adeegsado baa loo sameeyay haddii uu ku raado ka waran ودواي دبدر waxa soo diinaysaa nin markaaba ma isaga shaqoolay ma isaga dilay maxay tahay waxan anyhow raali galin buu bixiyay saad aragtan raali galintaas in sidii reer Muqdisho cid kale ma aha oo wala Jubaland beenahayn wala Galmudug beenahayn wala Puntland beenahayn wala Somaliland beenahayn wala Djibouti beenahayn wala Jigjigayn reer Muqdisho ayuu raali galin siiyay raaligelinta ay reer Muqdisho saad aragtan first of all mid labaadna waxa jirtay organization la xiriira wasaaradda arrimaha dibadda ee UK oo ay BK dad badan oo reer Muqdisho oo degan Ingiriiska Mareykanka iyo Canada waxaan ku arkay aanu maanta Twitterka markaan galay in organization kaas loo baana dad badan oo saxiixa warqadaas saxiixa lahaa inaad Facebook ku aragtaan kala maaqan si BK looga rusqeeyo fiisaha uu ku soo galay dalku galka UK looguna soo tarxiilay Hargeysa maadaama uu raali galin bixiyay sideed u aragtaan arrinka isaga ah
raaligelintu way soo socotaa anugu wax iska leeyahay maaha way soo socotaa mar dhow baa la soo dayn doonaa haddaan caawa la soo dayn subaxayni soo gaadhaysaa universal t v baan laga soo daynayaa meel kale laga soo dayn maayo wuxuu raaligelin ka bixiyey arrinkaas oo uu gaf ahaa oo uu mataqaanaa gaf ku tilmaamay marka idinku seed u aragtaan reer koonfur idinku seed u aragtaan nimankiina reer muqdisho seed u aragtaan arrinkaa isaga ah nimankiina waxa weeyaan nimankiina nimankiina kalena fiisaha lagala noqonayo seed u aragtaan fikirkiina bal soo dhigta barnaamijka sheergareeya barnaamijku waxa weeyaan waa gudagal intaasi bal barnaamijka horta sheergareeya dhammaantii sheergareeya haddaanu hal iyo laba ka gaadhana fikirkiina waa nisiin doonaa barnaamijka intiina gadaal ka soo gashaa iniigu celiyo arrinkii maxamed b k ayaa mataqaanaa waxa uu raaligelin ka bixiyey maanta arrintii ka dhacday oo uu universal t v waraysi uu ka qaaday wariye cabdixaafid oo u duubay ayuu mataqaanaa ku sheegay in raaligelin ku bixiyey oo lasoo dayn doono midda labaadna waxay tahay in ay mataqaanaa dad reer muqdisho ah oo ay qoysaskooda ku waxyeeloobeen oo hadalkii dhibsaday inay iyaguna saxeexayeen mataqaanaa bog organisation ah oo la xidhiidha ama ka furan wasaaradda arrimaha dibadda ee UK inay saxeexayeen oo ilaa maanta twitterka laygu soo dirayay oo saxeexa lahaa oo la wareejinayay waxaa boggaas saxeexay 11,000 ayaan anu galabtii arkay 11,000 oo qof ayaa boggaas saxeexay in mataqaanaa ay fiisaha laga qaado lana tarxiilo laguna celiyo in la tarxiilo fiisaha lana celiyo 11,000 baa boggaas saxeexay isaga boggaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda ku taxalluqo organisation laakiin ku xidhana ayaa la saxeexay 11,000 baa saxeexay twitterka la igu soo diray seed u aragtaan arrinka idinka reer koonfur idinka raaligelinta uu bixiyay raaligelintaasi hadda wali lama soo gelin khadka waxa lagu duubay universal t v wariye cabdixaafid baa duubay way soo geli doontaa insha Allah aan inta ka warhayo inta mataqaana warbixintaasi soo gaadhay la soo diray cabdisalaam ninkaas soo jooga ingiriiska wuxuu 15,000 oo qof baa saxeexay boggaas in mataqaana BK lagala noqdo baash dad badan marka BK wuxuu imaan rabaa bay dhaheen wuxuu soo socdaa dhinaca Yurubta kale Scandinavianka Sweden Norway Canada maxaa Finland I don't know Belgium meelahaas inuu imaanayo Jarmalka ma qaano ayuu soo socdaa dad badan oo reer koonfur mataqaana careysan bay la soo xiriiriyay dad badan oo sidan leh warniyo horta qofkaas uu qaldamay oo khalad weyn buu sameeyay maadaama uu raaligelin bixiyay hadii raaligelintaas soo baxdo wallahi san rajeynayo aniga horta qaar aan la xiriiro wariyaasha waa la duubay raaligelinta sawiraantana waa inii soo dhigi karaa dad u baahantiin isagoo studio ku sugan adad u baahantii sawiraanta halka barnaamijka marka baxo inuu soo dhigi doona raaligelintaas universal t v laga soo dayn doona laakiin waxa weeye isaga laftiisu markii hore oo barnaamijka mataqaana uu ka hadlayay oo masraxa soo istaagay masraxa sida uu UK ku tagay horta waxa geeyay UK Somali Festival Week waxa la dhaabaa sanad walba la qabtaa oo mataqaana loo qabto mataqaana jaaliyada Soomaaliyeed waxa la keenaa dad fanaaniina waxa la keenaa abwaano waxa la keenaa siyaasiyiin iyo dad adu diya dhaqan waxyaalo badan oo isdhexgal barnaamij waxa weeyaan adu iska integration isdhexgala baa la keenaa fanaaniin iyo dad badan baa la keenaa meeshaas intooda u badan gabadha marka waxa ka mas'uula gabadh wakiil Soomaaliland uga ahaan jirtay Ingiriiska oo ayaan cashuur la dhaho ayaa wakiil ka ah oo inta badan mataqaana soo qaada dhalinyarada soo qaada hadda koorna inaad aragteen mooyaane BK markii labaad buu tagay marna waxa tagay isoo sheeg Yurub geenyo iyo ina furun leh hadaan qaldanin marna waxa inta badan horta Hargeysa laga qaada oo gabadhaas de waa reer Hargeysa dad waxay qaadaan reer Hargeysa mar waxa tagay abwaaniin badan mar Sooraan iyo Jawaan baa tagay mar waxa tagay weersame hadaan qaldan 2013 ma aqaan 12 mar 2014 Sooraan Jawaan baa tagay 15 ma aqaan waradu saasi barnaamijku soo daba socon waxa la geeyay dad badan oo reer mataqaana fanaaniin iyo abwaan reer Hargeysa inta badan la geeyay barnaamijkaas oo gabadh ayaan cashuur la dhaado wakiilka hore Soomaaliland u joogi jirtay Ingiriiska ayaa arintaas qaabilsan oo dadkaas halkaas geysa marka barnaamijka waxaan ujeedadiisu waxay tahay maadaama mataqaana isagu markii hore masraxa soo koray uu si fiican horta u hadlay oo mataqaana tacsidii uu uga tacsiyay oo hadal fiican ku hadlay
mataqaanaa oo mataqaanaa uu tacsiyeeyo yidhi ilaahay ha u naxariisto u aamusa faataxada u mara faataxada loo maray loo duceeyey baa aftar kadib ayaa haddana wuxuu 2 daqiiqo kadib uu raaciyey ya waxa la yidhi hal arina la kala oranug baa la yidhi mataqaanaa aanan la kala bari oge aftar kadib wuxuu raaciyey ilaa wuxuu raaciyey haddii ictiraafna siin lahaayeenna ya qaruxuna waa dayn lahaa taasi oo dad badan aad ugu gubteen way an la xataa waan ka gubin lahaa ani xataa waan ka gubin lahaa sababta waxaan ugu gubin lahaa waxay tahay adiga laftaada qabyaalada ku difaacaya adiga laftaada qabyaalada ku difaac waxaad ugu gubin lahayd baa ku sheegaya waraabaha haddii ama hooyada u dhinto oo mataqaanaa ma dayaxdan uu shamba qadarkeeyo soo istaaga dhihi lahaa haddii mataqaanaa ay qofka ay Soomaaliya ku soo biir lahaayeen Soomaaliland ay ku soo biir lahaayeen ama ay ogolaan lahaayeen qaraxa geerida aabaha ma dhinteen ama adeerka ma dhinteen hadduu ku dhihi lahaa waad ka guban lahayd qof bili aadan baad waad ka guban lahayd ma ahe wallahi billahi tullahi dhiig intuu boqol ku tago baa waxa ku aan timaha iska xirla waxa weeyaan waa tusaale qof intuu ku yimid guriga kuugu soo galay oo aba aabaha dhintay ama hooyada dhimateen ku yidhi war hooyada ma dhimateen haddii ay dayn aan ku lahaa iska bixin lahayd intuu ku tacsiyo ku dhaca ilaahay oo naxariisto hooyada aabaha ni fiican buu u ku dhaado aabaha ma dhinteen hadduu ku dhaado dayn aan ku lahaa hadduu iska bixin lahaa waxaad isweydiinaysaa markaa aabahay ma ninkan baa u xiiray daqiiqadii bay kugu soo dhacsa dadku waa naflay dadku waxaas aqoonsadeen xanuun badan bay dadku mataqaana soo mareen waxyaalahaas waxa lagu dhaldheelama heesa waa la qaada bixitaan waa laga shakiya siyaasad waa laga shakiya Soomaaliya ka go akana ka baxay waxaas oo waa laga shakiya laakiin ma ahayn mataqaana waxaas oo laga shakiya qaladka cid ku taageeri karta ma jirto anu dadka caytamayo dadka iska hadliyo waxaas I don't give a fuck ma dan iyo muraad toona kama galo anu waxa caytamayo waxaas ciyaalka aan akhlaaqada lagu soo barbaarinay anu kama dhageysto ay kama dhageysto laakiin waxaas waa qalad laakiin reer koonfur waxa leeyahay maadaama uu raali gelin bixinayo oo raali gelintaas uga bixi duuban tahay aan rajeerina berri mid in la soo deyn doono ama mataqaanaa la soo deyn doono berri ama mataqaanaa ma qancaawa ma arrinkaas idinku seedu aragtaan arrinka kale fiisahana maxaad idinkuna ka dabacsantihiin arrinkaas seedu aragtaan af Soomaali aan hooyada wasayn ma taqaaniin waqti hooyada af Soomaali aan inta ahayn oo caadiya af sida wuxuu inii qabtaa sida wuxuu saxaradu inii qabtaa sida xaarka hooyada af Soomaali ahayn ma taqaanaan qof bilaadanka dal doodaysa waa la doodaa oo waxba loo sheegaa oo waxa lagu dhahaa waxaas waa ka qaldeen waxaas ku xasaday qof mar wax ku soo maniga ama kula hadlay laakiin hooyada wax af Soomaali ma سيادو أركتا برنامج سيادو أركتا فكركينا صحدا كديبتا سوالي يو سيدا حاركا إنيو قباني وروحا كان معاها قرن كانيو ورانيو الدعية هبارسكو كيمد يا يقول دالنا دعالي ورانيو وحوية يقول دالنا الدعية هباركو واسي ماني قاعداد ما تدي هبار صار كيسو تاقت يهدادي دعيلس ما كلا تشعلي عبساق ظاهر بالك هذا عبساقي كالينا بفاد ما تشعلي ما لكن وحويا إن ما أنت أنا يا أستراليا وحاسب واحد نيجا صعوني ما فكر كي نكسو ديبت ترى ماشي كم هيسان قف فكر هيانا متشرو بقى تاني تنو مدلا مدكون بدون واحد يرجعني بيسان لف خير بدي رجعني دماتي